qaar ka mid ah dhallinyaradii kala duwana ee dhowaan laga soocelayay dalkaasi Liibiya feer ugu taariibay ee ku sugan caasimadda Hargeysa la hadlayay telefishinka Star ayaa sheegay in gabi ahaanba ballanqaadyada ee xukuumadda Soomaaliland hore ugu samaysay hay'adii kala duwana ee dalka ku soo dhaweeyay aanay waxba ka fulin, iyagoo tilmaamay in hore u soo mareen xaalado kala duwan oo adag, balse ay filanayeen dalkooda ay ka helayaan ballanqaadyada hirgelintooda ayaa sheegay in gabi ahaanba aan arrimahaasi waxba laga fulinin. Xubnahan dhallinyaradu arrimahani ka hadlayna waxay yidhaahdeen runta horta marka laisku sheego saacad yor sideen iyo muqdisho marka hore hortalana kane asxaabtii xaggaa iyo dhallinyaradii xaggaan iyo weli bartii aan kaga nimid bay ku jiraan iyo dowladda gacanta ku haysa iyo hurdhalladii iyo bartii maaragtay aan kaga soo dhaqaaqnay lacaga waa la siiya waa la shaqa abuuray de maanta anaga dowladdeedii waxaa layeela wax noo qabatay ma jirto shalay tolan iyo erboodka samarka nuga soo degnaana waxaan loo ballan qaaday waxyaaba badan iyo sida shaqa abuur oo kale dee wax yaroo kale in dee gacan ku qabsiiy oo kale waxa layeela waxaan maanta ka haynaana ma jirto kulli siminaarada in waxaan imka deen iyo ay kuleen waan idin qabanaana waa meermeero caafimaadi soomaa tani uu reeraan iyo guryahoodii xaraashay qaar baa daaradoodii iibiyey ta maanta niyow magaalada weyn lagu sii daayno sida dowladdeedu arkayno waxa layeela wax deen qabteena ma jirto annagu de maanta niyow hala shaqo ma naqaana shaqadan aan iyo deen runba fiican anaga horta marka horan iyo kheyr khashaafino iyo isla bulwa dhalinyaradiini iyo waxba darta dhibaato horseedin iyo dhibaato dad la soo kulanteen laakiin dadku waa inuu kala fasanaa shaqadan qabanno kulli waxaan ahay asxaab arkaa saaday imka nin kasta mukhlas aanu waa nin kasta mukhlas bafant anaga marka shaqada hal shaqo baan noogu dhow dawladdeedu maadaama waxba noo ballan qaaday amaanad meel madax aanu galayn magaalada inagu sii deesoon halkan imka ma sorti imka meesha aan fadhinana waxa iyada laftirkeeda xataa noogu ballan qaaday inaan isaan nagaga hadhin magaalada inay runba fiican dad shaqaabuur noo sameynayaan wax noo qabanayaan waxa la yeelay waxay noo tirinay ma jirto annaguna arrinka mukhalasnimo aan naqanani arrinka mukhalasnimona dantu inuu ku leefsanaa ku shaqaysanay dhallinyaradii waa iska dhibantay baan taaganay anaguna iyo waddankiina dhe ruufun baa fiican adan iyo dhin walba bisad waliba gurigeeda kaliba caysaa bal qof waliba dhulka hooyadiba niyo rabaa laakiin dhulka hooyadii niyo hadduu dee rabo laakiin maxaa camallaa meeshii taalla muxuu qofku ku noolaanaya waxaanu hadda xaalada aan ku sugannahay weyaan oo nagaga daranba runtii aan odhan karna tii liibiya waxaa jirta dalka waanu nimid kuwa mas-uuliyiin ayaa nagaga hor imid baashi muxuu ahaa madaarka waxay noo sheegeen waxqabad iyo waxaan moogta ay la sheegeen lanooga faa'idayn doono oo lana gacan qaban doono hase ahaatee markii ay dhabti gaadhay cidna weli kamaanaan arag dowladdii guddoomiyaha hay-addaan u tagnay annagoo rabnay inaan cabshadeedu gudbino oo ballanqaadyadii iyo xaggii ku dambeeyeen rabnay inaan u gudbino ayaan u tagnay guddoomiyihii annagii dhallinyaro ka mid a dhallinyartii markaan u tagnay guddoomiyihii xogeyntiisu waxay noogu jawaabtay guddoomiyi ma raba inuu la kulmo guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha cabdikariin xinif waanu u sheegnay mar laba waxaan ku nuhi anagu dhallinyarta waan isku sheegnay waxay tilmaayay agaasimiyiisu idin sheega agaasimiyiisa u taga agaasimi waanu tagnay agaasimi xogtaba wa mahayaba xogtaba mahayaba hay-ad maxay imise bixinaysa hay-addu lacag waxaasu noo bilaaba annaga dib noo wareystay kolkii hore aan madaarka joognay waxay noo sheegeen iyagu iska wada warhayaan hay-adda iyo hay-adda barakacyaasha iyo hay-adaha caalamiga ee IOMT iyo UNHCRka ay xiriir wada leeyihiin markaan u tagnay waxaa noo cadaatay inaan dadkan xiriir balahayn oo inu wax shaqiiba ka dhexaynin eeg iyadoo kolka hore laftigeyga ay xumayd in hay-addu xil noogu dhibo dadkayga qaxooti lanagaga soo qaada dalkayga dhexdiisa oo ayad hay-addu haddii hay-addu wax bixinayan laftigooda waa good dowladda tamar ma hayno in iyadu inta ka soo qaada programka ayadu noo filiso xukuumad ahaan noogu filiso sitaa dhallinyaran wada socno iyaga laftigooda xamar ka soo degay dhallinyartii xamar maasha allah hadda waxaa loo sameeyey dibidejin waxay qaataan wixii loogu ballan qaado dhan hadda waa loo filiyey lacagtii hay-ad bakad marnigii jeebka sidoo kale mashaariicdii baa loo wada hadda waxay ku jireen broceskii hadda ku jiraan businesska loogu abuurayay annaga de dowladdeeduma nama wararba kamaanaan maqal nama ma taqaana dadkaba nagama taqaanaba wallahi waxay igu yaabka badan waxaan ka mid ahaa dad leertiri lagu dhejinayo dad musaabiir lagu qaraacayo dad waxaan arkin iyo naagi dumarkii horteeda lagu kufsanayo dhibaatooyin badan wallahi lama koobi karayo wallahi horta hay-addu aad bay noo soo dhaweeyey markii hore ilaa muqdisho garoowe xaggan aad iyo aad bay noo soo dhaweeyey way mahadsan yahay hay-addiiyo dowladduba si fiican ay noo soo dhaweeyeen si macanna wallahi waxay noogu qabteen laakiin wallahi hay-addii ilaa iminka iminka ilaa hay-adda wallahi wax aan ka hayna waxba nooma sheegin waxbana brogram nooma samey iminkana wax noo qabteen seminaar bay dhahayeen waa laidin furaya seminaarna waxaan ku hayna maba garanaba seminaarkana ha ballanqaad way noo sheegeen lakiin ballanqaadka waxba kama hayna dee lix bilood bay dhahdeen milaa baqbala siyeen lix bilood bishii koowaad bay na siiyeen waxba dama kamaan arag mas-uuliyiinteedi maymaan arag mas-uuliyiinteedii bulshada u sheegaya inaan dhallinyarada aanay isku degin tahriib inaanay isku dayin waxaan kaloo u sheegayaa jamhuuriyadda soomaaliland horta anagu gruubyo badan baan ahayn iyadoo gruubkaygii diyaaraddii dib loo celiyay Hargeysa markii laga imadayey diyaaraddii nala diiday annagoo dad muwaadiniinta reer Soomaaliland dara aabayaashay awowaday ay asnamta ku jireen dhiigayagii tan u daatay oo diyaaraddii annaka naloo celiyey markii dambe aan dalka nimina la yidhi hay-adii waxay lahayn waa inay qabanaa waxba inay qaban mayno aan imika ilaa xataa aanan lacag ahayn waxaan u sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu annaka noo yahay annaka madaxweyne
inuu dhinaca wax ayaga noo dhiciyo dib u dhintin loo sameeyo sida reer sida farmaajo wax ugu sameeyay aan ku boorin horta hay'adaha anagu maaha wax aanu qasab ugu leenahay anagu qasab waxaanu ugu leenahay oo wax ayaga wax ku weydisanay oo leenahay wax noo qabo waa xukuumadda kaliya ta hay'adda waxaanu leenahay adigu maadaama aad caawinayso oo xukuumadda culayskii macnaha maadaama iyadu aanay awoodin in macnaha de ay wax noogu qabato ama de wax ay shacabka gudahan soo laabanaya ama iminka jooga wax u qabato haddana iyadu awoodin hay'adii caawinayaan kaliya ta waxaan leenahay hay'adii waxa noo weydiisa oo noogu yara qasabta ama noogu yara horeysa ama aad u toocir aad kaga rirgtaa in micnaha ay hay'addu ay hore wax noogu fuliyaan in hay'ad waxba ku dhawaaqday waxaan maaha hay'ad qofkan jooga ma bixinayo qof dibadda joogu kasoo qaaday waa hay'ad UN waa aabaha iyo hooyada adduunka kaliyaata iyadu kuwa xaggan jooga iyagu wax muhiima oo xaggan leeyihiin ma laha maadaama waa kuwa xagga lacagta uga soo qaadaya iyaga kaliyaata iyaginoo dabagasho tiraahdo waa in dhallinyaradan soo laabatay waa in micnaha dee loo sameeyaa wixii loogu talagalay garaansa ay hay'adda qaybta xagga joogta ugu talagashay waayo kuwan waa shaqaale ka mid ah hay'ad dhallinyaradii kasoo noqotay liibiya waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyad soomaaliland mudane mujaahid muuse biixi cabdi waxaan leeyahay mudane madaxweyne waxqabadyadii ay noo ballan qaaday dowladda soomaaliland inaan weli waxba naloo qaban waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay muuse biixi inay sidii ay ahayd arrinku ay wax noogu qabtaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiraxmaan cabdillaahi hadi waxaan odhanayaa xukuumadda soomaaliland waxaanu kasoo degnay maxaa la yidhaha madaarka kadib dowladdu way noo timi laakiin hadda kama hayno wax maanta dee taakulaha oo maanta ay noo qabteen dhalinyarada ka nimi liibiya gaar ahaan dhammaan inoo badan oo kooda nimi liibiya maraan isku dayna in arrintaasi wax ka weydiino hay-adda barakacayaasha iyo hay-adii kale ee shaqadaasi ku lahaa nooma ay suurtagelin ciismaan axmed ismaan star tv hargeysa